masha allah waa runtii hobolkaasi waa fanaaniinta jabuuti waxa xilligii xorriyadda qaateen hees ka mid a heesihii xorriyadda markii ay qaateen xilligeeda waxaan leeyahy mahadaan ka gaarto caawa barnaamijka waa ku salaamay dalmar salaad waa ku salaamay saaxib waa caawa barnaamijkeen wacyigelinta qayb ka mid a waa barnaamij caawa ku saabsan jamhuuriyadda jabuuti oo aan ka raali gelinayno runtii dadka soomaalinimada soomaalinala sheegta laakiin ay ka buuxdo xiqdiga iyo xaasidka iyo cadownimada iyo jahilnimada iyo
dagaaladii sokeeye wuxuu dhimay ee ah baraha bulshada u adeegsada aflagaadada qaranka sharafta badan ee reer jabuuti shacab iyo dowladba waxaanu ka raali gelinaynaa dadka xanuunsan ee baraha bulshada u isticmaala dhanka xun ee isla markaasi madaxda sharafta leh ee reer jabuuti dowladda sharafta leh shacabka sharafta leh oo abaalka ay soomaali u galeen ay tahay walaalo wada dhashay isla markaasin aan la iloobi karin geesiyaal ah ah isla markaasna ah soomaalida saxda ah gefka dadka waxmatashiilka ah ee soomaali diidka ee qarannimo diidka ah ee doonaya in ay maroobjaifeeyaan qaranka soomaaliyeed ee sharafta badan ee jamhuuriyadda jabuuti waxaan leeyahay reer jabuuti waxaa soomaali u gasheen wax la iloobi kara maaha soomaali iyo jabuuti waa dad walaala ah waa gacan midig iyo bidix waa xubno wada dhashay waa dad walaala ah dadba waxay doonayaan horumarka jabuuti iyo horumarka dadka soomaaliyeed inaysan marnaba raali ka noqonayn mana yeelayaan inay mar walba wanaagga iyo horumarka reer jabuuti waxuu ku yahay xanuun ayuu ku yahay waan ogsoonnahay dadkaasi waa dad badan oo runtii aan dhihi karno waa cadowga soomaaliyeed maxaa waa ninka maanta jabuuti horumarkeeda diidan iyo madaxda iyo dowladda iyo sistamka maanta ka jira diidan waa nin soomaaliya oo dhan horumarkeeda aanan dan karayn haddaba waxaan leeyahay dadka maroba caadaystay dadka caadaystay inay baraha bulshada ay xanuunsan baraha bulshada ay wax uga sheegaan jamhuuriyadda barakeysan ee jabuuti iyo dadka shacabka reer jabuuti wax ka sheegaan ma aqbalayno waana ka raali gelinaynaa kun mar calankaas buluugga ah xididtaas shanta geesle madaxeeda ku qanca ku raali noqdo ku raali noqda ilaahay waxaan ka baryaa in ay noqdaan dadka xanuunsan ay aanan waxba idin gelin taasaan ka rajeynina shaksi laba iyo saddex qofood waxay yihaahdaan reer jabuuti waa ka sharaf badan run ahaantiina waa waxaan ka xanuunsaday aada iyo aad ogaadana dadka soomaali waa dad xanuunsan waa dad jiran xanuunkuna qasab waxbaa dhibaatooyin ay kaasoo gaarayan waana qasab in wax kaasoo gaaraan laakiin dadka jabuuti waa dad ogsoon waa dad soomaalidu waa iska ilaali kalana ilaali nan hadda ku sheega waa iska ilaali kalana ilaali hore ayaa loo yiri cabdiqaasim sare xasan ayaa wuxuu yihi dadka soomaaliyeed waa dad daris bay leeyihiin wuxuu yihi waa inaad ilaalisaa buu yihi waa inaad kala ilaalisaa waa inaad isku ilaalisaa haddaba waxaan leenahay dadkan soomaaliyeed ee xanuunsan ee baraha bulshada ka caytamaya ee dowladda jabuuti war maxaaba gaaraa fiiri wuxuu ku leeyahay burcankaas waa nin ilyaas burca la yirahdo burcuu kasoo hadla barkabad kaga dhadhacda dhe wallahi waa ka xumaada waa ka xanaaqay waa nin wasaqa waa nin sharaftii dadka reer jabuuti ay u gafay wuxuu u gafay qarnimada reer jabuuti ay u gafay nin saasa shaksiyadiisu tahay ee daciifa ah ee nin liita ah waxay tahay horta reer jabuuti uma jawaabaa insha allah anaga u jawaabeyna kaasoo kalena waxa waa mid wasaqa waana mid xanuunsan oo cisbitaal u baahan oo in cisbitaal la geeyo u baahan dadka saasoo kale ah waa jiraan waana buuxaan marka waxaan leeyahay reer jabuuti ka raan noqda haddii ay wararka saasoo kale dad waxrumatashiira oo aan soomaalinimada ogolayn oona ogolayn jiritaanka soomaalinimo jiritaankaada ma ogolo jiritaanka soomaalinimo ogolo waxaa ahay ciqdi iyo xasid iyo xanuun bahaya dadka saasuna waa ay badan yihiin ayaga keligood ma aha waana waxyaabo guryaha ay ka yimaadeen iyo deegaanka ay ku dhaqayin dadka qaarkood oo qaba cudurkaas viruskaas qaba ee soo gaarsiiyey maxaa waaya waxaa waaya waxa isagu ka dabaaqaya ama uu sheegaya arkaysid oo wax guriga laga soo geliyey waxaan leeyahay reer jabuuti kun mar iyo boqol mar ilaa boqol mar iyo shan boqol mar ka raal noqda dadka xidiga iyo xanuunkaas qaba ee maroba gelinaya dhibaatada dadka shacabka soomaaliya dhexdooda oo jecel in dadkan soomaaliyeed maroba ee dhibaato ay ku jiraan dhib ayna ka bixin habeeni maalina u shaqeeya in cadowga soomaaliyeed ay maroba waxaan leeyahay kun mar ka raal noqda walaalaheen reer jabuuti walaalaheena hiir walaal waxa waaya dad aan marnaba iloobi karin waa ogtihiin taariikhda lama iloobaanka war dowlad soomaaliyeed maa maanta jir lahayd ma jirtin maanta dowlad soomaaliyeed ismaaciil cumar geel raalla ka noqon ayaa dhexda u xirtay sidii dowlad soomaaliyeed ugu biyo keeni lahaa waa ogtihiin shirkii carta ayuu qabtay shirkii carta dhibka laga soo marwaadogeed muddo dheer ayay qaadatay shirkii carta waa tii uu ku guuleysay shirkii carta ee kasoo baxday dowladda hadda maanta hanaqaada ee dowladda la aqoonsan yahay waxaa si cad u yaalay jabuuti annagu caafimaad ma qabno haddii adigu aad naga maqantihin waxaa tahay buuri gacan midigteedi maqantaha waa sax waa runtood waxa ay noo galeen wax la iloobi kara maaha ismaaciil cumar geel taariikhda xusuusaysa insha allah waddanka soomaaliyeedna maalinta ay soomaaliya cageedis ku taagto aabihiis adeerkiis maaratay iyo aabihiiba isaga iyo adeerkiiba madaxweynihii hore labadaba in taalo looga sameeyo oo lagu xasuuso dalka soomaaliyeed waa qasab waa loo dhisi doona maalin kamida waa loo dhisi doona ilaahay duraal ka dhigo waxaan leenahay geesi soomaali u kacay baa tahay madaxweynaha ummadda soomaaliyeedna waaba tahayba cid ku diidi karta malaha ciddi kaas kaa hortaagtana
وقف انا صومالي ماذا يهر مركز تلك الصومالي مرنبا ان رالهين اسماعيل بحوا عدو قاد هجو قول والبان عدي قرب كانت تاقن تاهي صومالينا وحوا البوضو قبطي اهر مركز ادو قبطي يوناك ادو قبطي وحي تارود اللو بسماهن وحان ادو قبطي دالكادي دالكادي ادو قبطي ومد والبان جيس امرأ يكسو بحا جيس يغسو نوامر كان هبيني مال قدر مياد دكيسة اسماعيل مقيلو اكسون لاي انت اد صومالي لباتوين يقولي يالبضان aad arrimaha soomaaliya xoog ku saartay ee arrin soomaaliyeed wuxuu noqon lahaa soomaali wuxuu noqon lahayn isla markaasina ay ugu soo bixi lahayn soomaali uu noqon lahayn dowlad ayada hal qaada waa ogsoonahay in wax badan oo run ahaantii aan soo koobi karin in dadka soomaaliyeed la garab saartay sidii horumar iyo heer waa ogsoonahay in runtii shirar caalami ah iyo meel walba aad soomaali qadiideeda aad geed geed dheer geed gaab oo fuushay in waxyaabada xagtooyin badan ay ka soo gaarteen waan ogsoonahay marka run ahaantii waxaan leenahay dadka waxmata shiilka ah ee soomaali waxa hawshas qabanaysay iyo horumarka soomaaliyeed raali aan ka ahayn oo u shaqeynaya cadowga soomaaliyeed waxaan leenahay reer jabuuti ka ranlooda cid al ciddii gef in ka geysta oo sheegata magaca soomaali annaga caafimaad qabna dadka xanuunsan oo jiran inaad xanuun ku qabataan maaha inaad wax idingalaan maaha inay xanuun igeliyaan maaha waa wax dad xanuunsan kuwa badan iyo kuwa saasa waa badan yihiin dadka saasan waa dad waayadan dambi xoog ugu badan baraha bulshada waana dad caafimaad looga raasaba si ay ugu lahayn ama ay xeeq bixi lahaayeen isla markaasina ay u noqon lahaayeen markaas cidal ma aha kuwa fikirkooda iyo aqoontooda ama garashadooda ay sii qoon tahay maaha waxay mar walba cabiraan fikirkooda gaaban oo ku lamaansan fikir qabiil iyo wax yaroo wax magarataa oo fikir qabiil kuur waxayna mar walba ku hadaaqaan ama ay isla mid dhigaan jamhuuriyadan bulaashay ee afrika ka tilmaaman ee iftiinka soo baxay ee runtii maanta ay tahay wadanka ugu horumarsan dekad haadii la yiraahdo wadamada afrika ugu horeysa la dhihi karo horumarka ay sameynayso iyadoo degan dhul aan runtii aan fahmi karno heerkulkiisu ka sameeyey horumar la taaban karo run ahaantii wax weyn ka sameeyey oo maanta ay tahay tartan weyn la gelaysa caalamka oo dhan tartan usoo galaya maanta saa ogtihiin xarumo waaweyn ayaa reer galbeedka ay ku leeyihiin jaynuhu uu ku leeyahay horumar ka socdahay waxaad muddaa wax aan la qiyaasi karin oo ay ku faaneen shirka u dambeeyey oo ka dhaca afrika oo horumarka afrika laga sheekeynayo jabuuti waxaa loo soo qaatay wadamada tusaalaha loo soo qaatay ee kamid horumarka baaxadda la ay gaartay waa inaan ugu mahad celinaa dal walaalkeena dad walaalkee walaalheena oo horumar gaaray ma aha inaan ana ka naxno waa inaan ku farxnaa ku taageerna waa garabkeena ma jirtaa weli faragelin soomaali kama dhammaanin weli ma maqasheen faragelin soomaali jabuuti ku heysa weli ma maqasheen neefa ma maqlaysiin weligay ma maqal mas-uul jabuuti wax ka mid a oo dhibaato soomaaliya u geysta weligay ma maqal marka shaqsi soomaaliya oo intad meel soo istaaga dhahay waxaa waaye madaxweynaheen calan baa loo suri waaye nimankaas waa gun weye markuu leeyahay warma calan baa meesha ku yaa calanka ku yar waa diiday calanka adiga aad lahayd waa diiday marka kaas haddii aad maanta halay suro dhiiloo lagu suri lahaa kii haddaad ka cararta maxaa lagu suro mamabalhid aqoonsan kaloo lagu aqoonsada malid macalinka beenta ahoo cagaarka ahoo beentahaad wataa oo calan gobola marka calan gobolaan wataa halagu aqoonsado waxaas ma soconayaaniyo waxaan qaran qarnaya la aqoonsada qarannimo soomaaliyeed lagu aqoonsanya qarannimo somalia dad lagu aqoonsanya soo gal daladaas calankaas soo gal waa lagu soo dhaweynaa laakiin marka aad tiraahdo adiga aniga calan goboladan taageera aniga halay aqoonsado war waxaas wax soconaa maa soomaalina hal waay waxay kaa yilaayeen maaha marka riyada beenta iyo fikirka beenta oo laiska dhadhiciyay oo dadka laga geday ma aha inaad dadka ku qasabtiin maaha aad caytantaan maaha dowladda runtii tagtay oo tiyaagsatay oo tiigsatay afrika inteeda kale ka horeysa maanta inaad afka u taagtaan oo tirahe jabuuti waxaa weye saas wax laga aqbala maaha neva nen an acceptable waa dad sharaf leh waa dad walaalaheena waa dad horumar gaara wareema cadow waa tahay waree cadow waa tahay cadowga horumarka soomaaliya diidan cadownimada soomaaliya aad ewel ku qabtid ee haddana jabuuti ku dartay marka adeer waxaas waxaan ka aqbalayna maaha dadka saas oo kale oo xanuunsan waa karaa la gedneynaa inaan reer jabuuti walaalaheen aysan waxba u qaadan way xanuunsan yihiin waxay u baahan yihiin isbitaalada dhisatay in la geeyo oo loo daaweeyo ayay u baahan yihiin marka waxaan leenahay boqol mar ka raalnooda kuwa saas oo kalea yaana waxba ha u qaadina heestan waa kooxda waaberi waxa ay u qaaday 1987 ayaa markii ay toban jirsatay qarnimada jabuuti ayaa hobolada waaberi waxa ay tageen magaalada jabuuti waxa ay ka sameeyeen barnaamij oo ay uga qayb galeen
مويننت مالنت جبوتي سديت تضد أي أحد مرك هيستان وهيست آد وعجيبة وحلو قاعد مناسبة صار إيه قاعدين بحاول مناسبة وحقيقة بقول خير وزير إيه هو ولد وابير ورميستر أي حقيقة بقول مناسبة آد وين سديت تضد أي كلام او برامج كده انت انا سعودي انا سعودي سنو وحن كره لجرينا برامج كم برامج رح لجرينا صار يوم كارتة وحن كره لجرينا دتك سير جبوتي ولا هنا دتك في لقاعدة دو جست حنوسن مركي مدحونا ها مامور قبلات كسومال لا نتكم شخصية نك ايجا وجان كوا او وتري ماشاس سير لوسو دو ايجا سير لوسو دو او ان دي كان سير ونا سنة يهيد ايه وحكي قادم عذر يحنون ايه قادم حوا ديدين سو دو وين تسل سو دو waxay ka rabeen inay beer madaxweyne loo soo dhaweeyo maxaa waxay ismoodeen waxay sanahayn dadku waxa tahay ayaa qof walba ku qaabilsa marka hadii aad imaam sidii sharaf badnayd laakiin ayaa loo soo dhaweeyo hayaash ay xanuun bay ka qaadeen way xanaas waxaan xanuuseen is markii waxay bilaabeen insha Allah waxay bilaabeen inay dacayad iyo waxaan loo baahneen ay dib u bilaabeen marka waxa ka xunahay dadka saaso kala oo xanuusan oo diidan marka waxay bilaabeen dacayad iyo ay reer Jabuuti ku bilaabeen marka aadan ugu xunnahay walaal waa ku xumaaday barnaamijka hadda waxaan u sameeyay raal garin aan ku raal garin calankaas buluuga kufidas ayaan in saareyna waxaan leenahay please raal hada kufidas in saareyna buluuga ku raal noqdo reer Jabuuti calanka jamhuuriyadda Soomaaliya ku raal noqdo ninkii idin gafay waa dad kanuun kala geliyay waa dad jir la geliyay waa dad Soomaali diinimada la geliyay waa nin diin waa Soomaali diinimada la geliyay waa dad lagu koray qaran diinimada lagu koray waa dad lagu koray cadiifad qabiil lagu koray waa dad qabiilka qaranka kala garan waayo marka dadka xanuunsan oo xanuunka qaba ee qaranka Soomaaliyeed diidan ee jamhuuriyadda bilaashay ee socotay ee tagsatay ee tiya talaabstay in loo gafo ma asmac ma yeelanin maanta jamhuuriyadda maanta nool ee dhulka Soomaaliyeed jamhuuriyadda si wanaagsan nool waa jamhuuriyadda oo runtii Jabuuti waxaan leenahay madaxda Jabuuti Allaah ciisag Allaah idin dhowraan leenahay garabkiina taaganna waad jecelnahay abaalka noo gasheen iyo wanaagga walaalnimad ka soo baxdeen wax taariikh xuseysa waay waxa la iloobi karamaa haddaba reer Jabuuti waa ka raali garanayna shakhsiyaadka xanuunsan ee baraha bulshada soo fariisay ee u baahan inaad geysiin isbitaaladiina waxay u baahan isbitaaladiina inaad geysiin ku dhaweeyeen marka dad xanuunsan oo maskaxiyan xanuunsan oo qalbiyan xanuunsan oo aanan waxbarasho aan helin oo jahli iyo cadiifad qabiil iyo qabiil iyo qarnimada iskaga darsatay oo qabiilka qarnimada mooda oo qurunka iyo waxa xil lagu shubay oo Soomaaliyeebka lagu shubay oo walaalnaceebka lagu shubay oo wadanimo la'aanta lagu shubay oo lagu shubay xidiga iyo siyaasadda cadiga Soomaali lagu shubay wiilashaas iyo gabadhaas waxa ay sheegayaan oo aflagaadada oo ay shacabka Soomaaliyeed ee reer Jabuuti wax ka sheegay waa la xanuunsanay waana ka xunahay waana ka raali gareynayna waxaan leenahay kun mar iyo malaayiin mar ka raali noqdo
kuwa saasa shakhsiyaad saasan ina u jawaabtaan alla ila xashaale wa ka sharaf badantiin wax loo jawaabana maaha annaga u jawaabina annaga adi jecel annaga og taariikhda wanaagsan ee soomaali kulladiin waxaan leenahay marka dadka saas u jiran waa dad badan waana badan yihiin waana jiraan waana jiri doonaan haddaba waxaan leenahay dadka saas oo kale oo xanuunsan oo jiran waxaan leenahay ruantii inaad ka raali noqotaan aadana aad iyo aad ayaan ugu xunnahay in wax laydinka sheego jamhuuriyadda sharafta badan ee tallaabsatay ee tigaasatay ee maanta dunida afrika ay kusoo soo qaasay jabuuti sida u samaysay iyo sida horumar u samaysay iyo sida u abuurtay shaqooyin iyo sida u abuurtay maxaa la yiraahdaa horukac bulshadeed dhan wal bulshadii meel walba laga soo dhisay waxaa la dhisay airport caalami ah waxaa la dhisay dekeda caalami ah waxaa la kobciyay dhaqaalaha dalka waxaa la abuuray shaqo abuur waxaa la sameeyay horukac wanaagsan bulshada reer jabuuti waa ay tan qaaday waxa ay samaysay doorasho xora oo nadiifa oo cadaalada waxa ay samaysay wax runtii maartay afrikada oo dhan ay tusaale usoqoto waxay dhimisay xagga caafimaadka saxayda dhan walba ay ka dhisantay marka horumarkii ay gaartay miyaa anigu cadow ku noqonaynaa shakhsiyaadka cadowga waa dad jiran waa oo xanuunsan oo cadiifad qabiil ku jirto oo aan xariis daran oo horumarka dadka shacabka sharafta badan ee reer jabuuti ay gaareen dhib ka qaba marka waa ka xunnahay dad saasoo kaleana waarta soomaaliya ay kuwa dib u dhigay ay soomaali ka mid yihiin marka reer jabuuti kun mar iyo boqol mar iyo malaayiin mar ayaan ka raali garanaynana dadka saasoo kale oo xanuunsan waa dad soomaalinimada lagu dharaan dhiriibi inay soomaali kicin lagu dharaan dhiriyi in soomaali diidka lagu dhanaan dhiriyi dalkan inuusan hor u tallaabsan haddaba waxaa idin leenahay ka raal noqda waxaan jeclaa heesaha kamid a heesihii ruantii lagu duubay heesihii jabuuti xilligii xorriyadda la qaadanayay heese kamid a hees la duubay ayaan wada dhegeysana insha allah inuu gaabeen umalinaa ka codkiisa waa codka waa ii gaabeen war hallahaa waxaan u jawaabaa commentiga nin kamida dadka qaybgalaasha insha allah waa tuuri doonaan ayaa wuxuu soo qoray hebelaay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel waa dad walaalaa war soomaalida maa walaalaa horta jahli iyo jahligiisa midda kale walaal kuuma noqdo nin adig ku cunaay walaalnimada aad sheegayso soomaali soo qolada ka baxda soma dadka soomaali ka baxa soomaa war ninka soomaali ka baxay oo soomaali diida oo calankaasi buluugaa diida soomaali muxuu ka sheeganaa mi sheegi kartaa ninka cadowga soomaali soo urunaay midda kale waxaad leedahay soomaalida aad kala saaraysaa war waxaan ku yihi soomaaliya jabuuti waa dad soomaaliyeed intaas anfacaysa aan ku faraxsanaa jabuuti waa dad soomaaliyeed ani no more ka badun baani jabuuti waa dad soomaaliyeed oo walaalahe intaas ugu filanay marka adiga a xanuunsan oo diidan oo wuxu u ogolayn oo horumarkooda diidan oo ayaga haba inay maalcay inta ula taaga war waxaas wax aan kaa yeelaa maaha absolute mid qof xanuunsanaata qof jirnaata midda kale aniga waxaa ugu sheegtay jareera ugu sheegtay waa fiicanahay jirin haddaad ugu sheegto waa qabiil soomaaliya sharaf leh oo aan dadka dambiilayaasha ama ahayn haddaad ugu sheegto waa fiicantahaba marka alxamdulillah wa maba ka faan lahaynba hadduu caawa ilaahay iga dhigan raalli aan ku ahalaha marka adiga hadday ceeb kula tahani ceeb ila maaha waa dadaan soo dhoweynaa waa marka ilaahayba waa dad ilaahay abuuray oo sharaf badan waa kaad ka dhalato haddaad ku faanin waa ka sharaf badiyin wallahi sasan qabaane adiga hadday kulxuyihiin ayagaaba inay ilah gaala sharaf badiyin sababto ah ummadda waxa uu sharaf badan kan laga nabad galo
afkiisa arabkiisa iyo diis laga nabad galo marka waxaad diilaysa ana wax iga sheegaysa xoolo islaamadii guri islaamada ku jirta oo dadka soo oreeyto hargeysadanki Soomaalida degelada dad kale kala baxday markaasaad guri islaamada degatiin hargeysa guriha ma waxaas kula hal qabiil kula dhuda Soomaalida ma degan hargeysa marka Soomaalidna degan guri Soomaalida meeda xoog ku heysta ani ma ii sheegis waxaas marka waxa ii sheegaysa nin gurigaas ku dhashaata caaranta marka ani ma wax ii sheegaadi marka ima sheegis haddana qabiil Soomaalida caynaysa markaas leedahay jeeb saas waa war qabiilna ka sharab heer hebel heer ka sharab mid ka qabiil ninka qulunka uu wax ku raasha qabiil wax ku raasha heer hebel anigu ah saas waa war aniga reer Jabuuti kala qaad qaadan war reer Jabuuti waa wada Soomaali intaas ugu aan u fira intaas aan taaji ku intaas ugu fira intaas ii macaan badan waa dad sharaf leh waa dad Soomaali u hiiliyay waa dad hiil walaal leh waa dad aanan madaxweyn ilaa dhammaantood ii wada dad aanan ayaga ka dhiman waa waa dhiman laalaha iigan ka dhiman waa marka adiga haddaad dadka saas ninka xanuunsan oo jirina ilaahay caafiyaan leh ninki maanta Jabuuti diidan Soomaalida mu diidan marka waxaa leeyahay meesha kaliya maanta ay Soomaali ku fakatay dowladnimada maanta aan Soomaali aanaysan ciidan noo keenta marka Soomaali diidku iska badan yahay marka halabuurow amin ninka leeyahay niyo waxaa kasoo baxay dugsiga qabyaaladda waxaa kasoo baxay dugsiga jaxanuunka iyo jirada waxaa kasoo baxay dugsiga nacaybka waxaa lagu soo ardhiyay dugsiga bilaqada waxa ku soo baartay raashinka xaraanta waxa ku soo baartay xidi iyo xasida ku soo baartay marka dadka aan hadda ka raali gareynayno waxyaabaha soo kala ku hadlayaa lamita waxa tir heereeb iyo heereeb walaalo war heereeb iyo heereeb wax la yiraahdo ma jiraan Soomaali bannima ugu filan Soomaali waa daas oo intaas u filan maxaa u caynaysa hadii aad haddii heereeb leeb aad wax ku raadiso hatta heereeb la dilaga nabad gala soo ficnaane ma laga nabad gala marka waxa waa dadka xanuunsan oo jirana kamidiin waan idin ku shubeyna waan idin wacyi gelinna wax aad biisiin waxa war runtii waxaan yelina ma maran ku cafinina mana dhahay maarad isha dhigaha qabsameyna qaladkiina waa qalad weyn waan wax aan qaada karna ma xanuunkan waxaan rajaynaa in isbitaalada laanta ku dhacday iyo dareeli aanta caafimaad ku dhacday inaan insha Allah ku furdoon maxaa waa meelaha uu dadka xanuunsan ugu badan maarad koonfurta dagaal inta iska ka socda maana badan lagu dilaa laakiin meesha uu waalida badan xaqiiqa ma taqa Soomaaliya waa gobolna waa burcay hargeysa meesha dadka uu waalida badan joogaa ha waa dadka ugu waalida badan ay joogaan maxaa waa dadkii laba daba qadooda dadkii laba daba qadooda oo nolosha ay ciriir ku dadna waa noloshii ku baabeen dadna nolosha kuma baabeen waa dad oo aan la xisaabinayn oo waxa ay go'niin ku raadiyaan ay ahayd inay hantida dadka shacabka Soomaaliyeed cuna marka aan nolosha sheegay marka ogsoona wax badan ognahay marka halabuur ninkan leeyahay halabuur aamin halabuur aamin la yiraahdaa halabuur ma tid waxa nooca soo halabuur taa ma fahmisa marka adeer waxa badad ka cabaysaade badad ka cabaysa badda ka caab marka saaxiib ma cusub kale waa wala buufiya wala tuura sal nasu grima kartid marka Allah ku caafiyo dadka aanu soo nastay adiga camalana waxa way meesha dadka jirama uu gulila ninka aan qarnimada Soomaali aan ogolayn oo aan kaas bulu gaaribin oo Soomaalnimada aan ribin oo kaas aan ku qanacsanayn kaas ninka kaas ku qanacsanayn never aan imi maara wuligi dacad ka noqonay hatta bad ina la doodo ma jicil bay ma sheegay wallahi dadka shakhsiyaadka naceb aan kaas bulu ga oo marka kuwanaha xanuun amarta waa u qaataa mudda oo gashaa wa nafad oo qalbiga xamma marka arkaan calankaas buluuga ee ay meel baad duug marka tato wakalo lama kaas marku arko baadka xamna wadnaha guay dadka saas u qaad marka insha Allah cidi rabto inay barnaamij qayb qaato soo qabana laakiin waxaan baanay marka hore marka soo qabanay waxaan rajaynayaa rotation u furay rotation hore ayaan dhow mar 10 u dhiibay rotation ka waa inuu u furay qofta ma soo qaban karo markaas qofta waxa waa rotation waxa la yiraahdaa runti waxaa la yiraahdaa runti waxaa la yiraahdaa geed kaas halkaas ku yaal rotation ayaa ku qoran kaasa kiri la seeyaa kiri ma siiso kadibna waxaa kana saasa loo jiifiya taleefankana saana u jiifinaysa marka saa u jiifiso rotation kaas saa u jiifiso taleefankaas ku soo qaban karaa qof walba oo diyaar oo soo qabana oo arintan ka gacan ka geysanaysa runtiina waxaan meeshaan caawa u fadhiya wax kala maan inaan ka raali gareeyo dadka wuxuuma tashiirka Allah iyo ku nabadgeli waa calag waa maasantahay daahir salaad dal mar salaad ashirti dal marsalad saaxiibow waa xasuusay dal marsalad calankii ku nabad gelin kaas buluuga dadka marka arkaan xanuun ku dhacay xanuun hadda koor ayaa hadda koor meena xaflad u qabnay yimaadeen mugta markii yimaadeen xaflad wuxuu qabay xaflad kale oo qabay mugta markaas aan mar dadkii qaar kood calanka dibuluuga soo qaata hees la bilaabo calanka mugta hees calan markaas waxa dhacdo kubi qaar kood wallahi qaar ma tagay waa arrin big qaar ma tagay calankii ka cabsay wadnaha go'o ilaan xaq iyo badr iskuna xaqo waa wax ajiib waa nifan marka calanki macna isma qara kare mugta calanki markuu arkay ayuu gulgishay asiga ma uu gulgishay qalbigiiba horay
إلا موحا ودقين على النعابة. بك إن شاء الله فنان فنان انت سومالي. شاء الله عوال هذا هيسس وهيسها رنتي على كسوما وطلع قال ما هذا كجارتو وفران غير جيبوتية هذا ولي ما قشين هيس على كجيبوتي ما قشين ولي هذا ده بركور سايسين كتاع هيس على كجيبوتي كور هذا دار يا ولي ما قشين هيس على كجيبوتي هذا ده ما قشينا دقيقة برتا وضد الصوماليات وضد الصوماليات ما شاء الله وضد كصومالي ما أنت وه جرب كوات وصاحب كوات ووراك كوات ومسك هذا رنتي لطش قبار وحليه اسمعوا ما قال وحاطة هاي رنتي سومالي ما أنت جمهورية سومالية مدحوينه هذا توسك أياته إلا قوي دي سمعت قربك سومالية تاي قربك فرماجاته أنا كون نغنى مركة هيس جبوت ما قش عنك كده بتكمل هيس هيس عصب وعنك جبوت لوسمين أنا بروح حل حبه هذا أنا كور تقرر مد عصب لوسمين وا أيه أنا قسم ما شاء الله الله يعزك هسه سوى هسه كمل على جيبوتي لو قاده وهيس اد غير بدن برمت كلا هدنا او ان جيبوتي دمرو دلك شرفته بدن اي ولا لهنا
صلي مصلي عليه عليه ما شاء الله بالمركان هيست علنك جيبوتي او سر او صح انا برمرك هيست علنك جيبوتي المغشين يا صومالي هيست علنك ما علنك يا هيست علنك علنك جيبوتي طبعا عوض بره هيست هيست علنك جيبوتي ما شاء الله والله قالك انا برنه السوده شرفت بدلنا الله يعزك جبوتي رنتي أوني كرنو ما ها هيبت كويا ورنتي هيبت ما كنت الله الله رافو أنا كودة رنتي أنا لنا هاي إمارة إيش أنا كان راديو هيبت ما ها كويا راديو هيدار أظن مدتة هيدار مدتة ها هيدار مدتة هير هير عقارن هير عقارك قريو قريي هير عقارك قريي هبكي سامدي سمي سويه ها معناه وحرمتي هيس قاد قير بضم واي هيس معام بضم هيس قاد كتبوتي أنا لفتي ذو حوعا وحان لقير وضوح كلمان دتك وحرم تشيركا هيسو مالديتك دولده شرفت بضن ورا لهنا رمتي وقفاي ورمتي يقاب وقصوق وانا شاء الله فضل مرك إن شاء الله وحنرجعنا إن يعني عسون فاضمو دولة شرفت الله وراهن وحنلاقي إن شاء الله كسر دوا إن شاء الله حنجعل الله إن كسر دوا إن شاء الله فاضمو وكم هاي فاضمو حسن وحنجعل الله مركو أرنا فهمتو فاضمو حسن وقص وقص هذا أركي أركي أنا ذوق قبطوا هاي فاضمو حسن إن شاء الله نحن رجلنا مركا ضدك شرفت بضن هرجبوتي دولة الشعب وكره لقلنا ضدك حنوصن براها بالشدة حبين إيه مالن رنتي أبكو مارت بريهان برتبة عن شحمضة أيقو حنوم دقوا قبيل يقرن يوحد جان ومارت لقاء قون جبوتي استمركم بلاوي حداقة ضدك حنوصن وكره لقلنا هل مليون مريا نكره لقلنا وحنلنا ضد لو قرمتين دشرف بضن باتين ضدك الدونية إيه ضدك مربع وسقيستان واتكوينتي من كشر بنتي جوابنا وجوابتي انت كاسو كلام اهم وحالك قبر سومالي قبر رير جيبوتي وما انت جوابيسي رنتي وحان ليهي طب انا وقت اسكا قبل مسماع دك ساسو كلام وحان وسمينا وقت اسكا قبل مسماع انا تكون مشغول شماع انا اسكا اسكا فير سماع انا دك كشماع انا قلت جوابينا بودكاست جيرن وحان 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 ما انا كوبي اما ميلا حان وحان وحان جوغان وجيرن اي جوغان وانا كاقا مهد علنينا بدك انا رنتي رأكشن عليبتو لكن انت سئلني نقصنا تافعلها بحوا بح لو جاب ما هو أنا جو جابينا أنا قاعد إن شاء الله اسم تعلب سمعين دون ذك أساسا وبرين برا بشيء كبرين وإجرين حنوك مرك اللي مالن مرك ذك أهبيني مال كواس كذي ما هو كوا حتى إلهي أبوك أبو راح تكسر جيسو بدل عجرو وحنوك ذك حنوك مذو وبرين ذك على صفر سبرا بشيء ما هو نوعي بدون كود دول الديدة أو دول النمذة إيو شرعي كان دمعته كعراي
oo markii aad dowladnimo maqlaa xanuunsan ayaa jira, waxaa jira kuwo kale oo criminal oo dembiilayaal oo dad dembiile ka galay, dad dilay oo gacan ku dhiiglay oo sharciga dul shaqeeya, ogsoon in maxkamada soo taagay. waxaa kaloo jira qolooyin kale, gruubo kale oo hanta qaranku leeyahay haysta, oon doonayn dalka inuu dowladnimo ka dhalato. waxaa jira gruub kale oo iyagana leh laftoodu isha maxaa la yidhahdaa dana siyaasadeed ee dalka kale marka ka waayaan ugu talagalay inay dadka iyo faquuq dhexdooda ka abuuraan, islamarkaasina mucaaradnimo iyo waxyaaba aan dadka aan dan ugu jirin ka shaqeyna, iyagoo markaas ku kacsanaya qabiilkooda iyo heebta ay ka dhasheen, iyagoo doonaya inay khalaasi ileen qabiilku waa lagu ugaataa, dadka lagu baabiiya, ummadda lagu jibshaa, dadka laiskaga dilaa, mahan faa'iido kale iyo shaqo kale u qabta malaa qabiilku. qabiil qaran ma dhiso, qabiilna guri kuu dhisi maayo, ma fahmi. Marka waxaan jeclaa marka la soo qabo, ha Faadumo Xasan dhowr mar isku dayay, laakiin marka u horeysa waa inaad furtaa foundationka si oo taleefankaada, waa inaad rotationship aa furtaa. Marka halkaas furto rotationkaas aa furto ayaa kusoo qaban karaa, adoo kaas furin kusoo qaban karo taleefankana inuu saas ku ahaada oo saas ku ahaada, markaasaan kusoo qaban karaa. Marka insha allah waa kusoo qabana hadda mar labaad iyo mar saddexaad ataa kusoo qabana, laakiin waxaa isku daydaa balna inaad maarata qabashada saas inoqo dadka dadkaas waa iska badan yihiin xanuunada saas oo kale qaba. waxaan jeclaan marka insha allah in aan ka digtoonaano isla markaasna haddaan nahay waa kaxuma uu kaa go'a haddana, laakiin waa kugu soo celinaa mar kale. laakiin rotationka waanu furay, rotationka waxaa la yidhahdaa aan mar labaad iyo mar saddexaad kuu sheego. hadda taleefankayga waa aragteen youtubekan daara, tusaale ahaan rotationku markuu aan furo waa ifuraya rotationka saas marka iraado youtubeka taleefanka isu wareejinaya taleefanka wuu isuwareejinaya fiir marku wuu isuwareejinaya isagu marka meesha iftiinka amarkeeno wuu isuwareejinaya taleefanka markaas saas iraado majidaa taleefanka wuu isuwareejinaya laakiin markaas saas daa iraadana wuu isuwareejinaya rotationka markuu furaya saas oo marka rotationku saas marku iraado wuu isfura marka saas majidaa markaas waxaa laga sameeyaa meel shan kore rotationka meeshaasaa laga saxaa meeshaas kore laga saxaa rotationka halkaas kore rotationka laga saxaa meeshaas rotation automatic rotation laha ama waxaa ku qoran screen rotation aa ku qoran marka screen rotationka aad taabato taleefanku wuxuu sameynaa dhadhaaq uurekiga markaas waa kusoo qaban kara marka hadana waa kusoo qabana dafaadu moodan mar dana kusoo qabana insha allah laakiin rotationkaasoon kuu furan ma soo qabsamayo waa in rotationku uu noqdaa rotationku ku shaqeeya عليكم السلام من انا ودي كبح نقطع في عراله هلو هلو ما هي مغشاة سونا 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 عاو والله هن جبوتي هن جبوتي بعد كه الله يسامع أنا قرتي جبوتي ده ما أوقفي أو حيوانك الشيء أو عن رنتي كره اللي ماما هلو هلو راك حما هاي جودة ما لا مغلي السوق هلو ها واكو مخلا واكو وقت جاي سنة السوشيال ميديا عرور تغير يركو مالمة وين تضاق وحكش يا دولة دعات بنو لجاي سنة هاي اكزاكتلي تاسا كرا لجرين الهيج بوتي waddada walaalahayna oo sharafisi si wanaagsan si wanaagsan si wanaagsan walba maqlaas hor u soco Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda Jabuuti iyo ciidamada Hiil walaal waxaan leeyahay walaalaheen baa tihiin Soomaaliyeed Hiil iyo Hoobal idinla garab taaganahay sida dhibaatada noo qabsatay sidaad noogu caawiseen aad baan idinka mahad celinaynaa waana idin garab taaganahay waana idin hiilinaynaa waana idin mahad celinaynaa nacas aan waxba garanaynana annaga nacasyada nagamay dhalana waxay nacas ka dhashee way is ogyihiin annaga inta waxgaradka oo soomaali ana way ogyihiin waxay noo tareen Jabuuti waxaa jirta 2000 markii la dooranahayay Cabdiqaasim Salaad Xasan waa la ogaa waxay Jabuuti noo qabatay ilaa alaana waxay Jabuuti noo tirta waan ognahay walaalaha Jabuuti waxaan leeyahay
waxaan leeyahay hiil iyo hoobaan idinla garab taagannahay. Dee ninna casana annaga waxba dhihi mayna, ninna casana waxba dhihi mayna. Ismaaciil cumar geelle iyo reer jabuutina waxaan leenahay hambalyo walaalaheen. Dee wixii berri u yimaadana sidaasaan annaga ugu hiilinaynaa. Exactly, waa sax. Soo lama dhihi karo weliba jabuuti maanta waxa ay noqotay iftiin Afrika ayaa maanta tusaale usoo qaata oo horumarka ay gaartay. Xataa wax ceeb laga sheegay ceebba ilahay uma sameynba oo ceeb hadda maalba lahaba. Marka dal Afrika oo dhan tusaale usoo qaadanaysa oo horumarka ay sameeyeen aada loola yaaban yahay oo runtii lagu ammaanayo inuu wiil yar oo xanuunsan oo ciqadi iyo xasid iyo jahilnimo kusoo koray inuu maanta afka la taago dadka shacabkaas walaalaheena oo waxa ay qabteen aan wax la xisaabi kara aynan ahayn. Dowladnimada maanta aan haysan aasaas iyo sababteeda lahaa horumarka Soomaaliya qayb ku lahaa in maanta wax laga sheego oo afka nin wiil afkiisu saqaysan yahay ka sheego soo wax laga xumaado maaha oo mar walba karaal walaalay karaal noqdo inaan naado. Waxaas waxba u qaadan maayo walaalaheen. Inta kale ka badan samadoonka ka badan dadka jecel baa ka badan. Haddaan u sheegaynaa reer Jabuuti reer dowladda hiil walaal oo noo soo hiilisay annaga u taagan gabdhaha u taagan wiilasha u taagan hiil iyo hooba ula taaganahay cunug ciyaalo suuqa oo salaanka ka dhacsan ama tareenka ka dhacsanma dee waxba u qaadan maayo cayidooda. Waana la ogyahay inta social media soo gashay inta xunna waa la yaqaanaa inta fiicanna waa la yaqaanaa inta wanaagga ku wada todadiga iyo annaga iyo ragaan ogahay ka mid yihiin. Waxaan leenahay Ismaaciil cumar geele iyo reer Jabuuti iyo walaalaheen waxaan leenahay horay u socda oo guulaysta oo sidaad noo hiilisteen baan idinku taaganahay. Waxba ha u qaadanina cunuga salaanka ka dhacsan. Allah cizig anaa u duceynana waajibaan naga saaran. Waxaan leenahay ilaahay ha barakeeyo dowladda iyo shacabka reer Jabuuti. Ilaahay waxaa ka baryaynaa in madaxweynahooda, wasiiradooda, madaxdooda dhammaantood in ilaahay barakeeyo, in dalkooda nabadda ay haystaan ilaahay usii balaaliyo, inay shaqooyinka iyo waxa hadda howlusha ay wadaan ilaahay la garab galo. Waxaan leenahay walaalin jecel baan nahay, habeenii maalin baan adigaan ku jiifanaa, walaalay baad tihiin, qalbi wanaagsan baan idahaynaa. Wiil laba iyo saddex iyo afar xumaata waad ogtihiin maanta Soomaaliya kuwa maanta Soomaali kan ree waa Soomaali kale oo fikri qaldan lagu shubay. Marka dadkaasoo badan ayaa jira karaal insha allah inta wanaagsan sida baay u sheegtay ayaaba runtii ayaa ka badan. Waxaan leenahay qalbi wanaagsan iyo kalgacayl dhab ayaa idahaynaa. Gabagabadii marka maxaad ugu baaqaysaa reer Jabuuti oo leedahay maadaama ogtahay inta ay soo wadeen inta Soomaali burburseen ayaga waa nala xanuunsanayeen. Marka maanta dowladnimadiina ayaa hanaqaaday. Marka maxaad leedahay maanta mira dhalkii ayaa taagan soo lama dhihi karo. Maanta dowladdii ay shalay garab istaagay mira dhalkeedii. Walaalahay reer Jabuuti waxaan leeyahay sidaad maalintii embagaati iyo joog waqtiga xaadirkaa sidaad wax noogu qabateen oo wax noogu tarteen jasaakallah. Abaalkiina Ilaahay baa gudi karo. Annaga waan idiin taaganahay hiil iyo hoo horay u socda. Waxa naga dhiman noo dhammaystira dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageera hiil iyo hoo ku taageera. Annagana waan idiin taaganahay reer Jabuuti walaalaheen baa tihiin. Isku dhaqan iyo isku midab iyo isku diin baa nahay. Waan idiin hiilinaa. Masha Allah, masha Allah. Walla aadan kaaga farcaad baan ku faraxsanahay sidaad weliba aad ugu dhiirigelin. Waxaan jeclahay inaan barnaamijkeena caawa ku soo gogoyno sidaas insha allah barnaamijka kale aan ka samaynna. Laakiin caawa adigu heystay reer Jabuuti oo calankaa weli ma maqashay inaan dadka Soomaalida barnaamij waxaan leeyahay cawaalo aadan aniga horta maamo weynaanahay marawaax sawirka ii saaran aniga malihi gabadhaydaa leh aniga maamo weynaanahay. Laakiin anigoo maamo weyna cawaalo aadan dadka taageeraan ka mid ahay heesahana ma dhegeysta laakiin heesahaaoodtan aan sheega waa heesta calanka reer Jabuuti. Heesta calanka reer Jabuuti ayaan rabaa inaan barnaamij ku qabto mar labaad. Haddaad noo shitay waan dhegeysanahay si cawaalo aadan. Cawaalo aadanna aad baan u salaamayaa. Cawaalo aadanna aad baan u salaamayaa. Heesta u qaado quruxda badan adiga waan ku salaamayaa. Dowladda Jabuuti ha soo baxdo, hore ha u socoto, midda Soomaaliya ka curatay hore ha u socoto, annaga dhan hore aan u socono, dee gadaal yaanan u noqon hore aan u socono, ficin gaarno. Allah cisa waxaad dareemi karaa in soomaalinimada iyo dowladnimada qiimaha dowladnimada aad taqaano, wadajirka aad taqaano, noloshaan aad fahamsan tahay oo macnaha noloshu ay qiimo yeelanayso markii nabad iyo amni iyo dowladnimo la haysto.
dowladnimada sabab u noqoto ha wax yar qola waxay noogu faantaa nabadgelyaan haysanaa. qofka waxaa la rabaa nimcada uu haysto ilaahay inuu ku mahadnaqo, nimcadana qof walba markiisay soo gaaraysaa. dee waa lays og yahay nabadda meesha ay ka socon la'dahay oo calaashan qaraxa ka dhacana waa xamar, xamarna xaqullaahi baa iskugu yimid. meel waxaa weeya qabiil leeyahay iyo meel laba jifa leedahay ma aha. soomaali iyo gaala iyo muslim meelaan joogin xamar ma leh. meeshuu saas ummadda ugu badan tahay dhibka uu ka dhici, laakiin insha allah dhibka laguma waarahayo, waa laga biskoonahayaa insha allah. ilaahay baan baryaynaa anigu, ilaahay baan ka baqaa addoomihiisa, waxba kuma falo, ilaahay baan ka baqaa addoomahana, wixii cizo igula waan cizeeyaa. dee nabadda waan helaynaa, ayagana annaga cadow ma nihina. waxaan leenahay allah u ziyaadiyo dhul walba oo soomaaliya oo nabad taallo, allah u ziyaadiyo.waa sax, waxaad ku farxaysa, waa wax horumarkii shacabka soomaaliyeed gaara, marka guul bay kuu tahay. Allah icisag, haddii dadka soomaaliyeed sidaa u fahamsan tahay u fahamsanaa lahayd, dhibaatada waddankoodha waa laga bixi lahaa. waxaan jeclaan lahaa marka allah icisag dadka social media soo galahayo oo qabiilka usoo galahayo, nin walba aabihii iyo hooyadii iyo ilmaheeda iyo naagtiisa iyo waxa dhan buu bari ka yahay. nin walba wanaagga iyo ka alla kacabsiga iyo in qofka kale wuxuu u taro uu og yahay, haddii lagu sheego waxba ma haleen. jabuuti aniga markaan wax ka sheegaya, cunugii iigu horreeya uurkiisan lahaa habeenka cabdiqaasin la dooranayo, 9-8 bilood ahaa umalaynaya, habeenka meel gobolaan deganay, waxaa ilaah iigu ogyahay tv ba waxaan usoo aadi jiray meel 20 daqiiqo ii jirto, sidaan u dhegaysa cabdiqaasin markii la dooranayo iyo sidii nabadgelyadeed. ninkii shalay sidaa wax iigu qabtay, ilaa alaana ciidankiisa iyo daawadiisa u dambaysa adiga ii keenay. af lagu caayo miyaan qabaa? ismaaciil cumar geele iyo dowladdiisa af lagu ammaanaan qabaa? ilaah baan kuugu dhaartay naaga waxaan gartayna, nin raga inuu garan waayena wax caqliga ogolyaa ma anoo naag oo ilaahay nazo iga dhigay, nin raga inuu garan waaye inta uu maalintaad ogeyd 18 sano uu si toosa gacanta noogu hayaa dowladdeena iyo dhaqaalihiisa iyo nidaamkiisa. ismaaciil waxaan leeyahay hore usoc, horaad u socotaay reer jabuutid, walaalaha jabuuti waxaan leeyahay meel alla meeshan hadda jooga walaalahay baa tihiin, gacmo furan. soomaaliya oo dhan kii idiida ankii anigu waa walaalkay, kii idiida ani waxba ku falimaa, laakiin soomaalinimada iyo islaanimada iyo midabkan aada u xeerinayaa. waa kugu fogaaday marawaaxid, wixii aan qalda ilaahay aafiyo, waxaan saxayna ilaahay iga ajirsiiya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.